إنا لله وإنا إليه راجعون جيردو وحق ولالك إي ولا شيء وحالينا على أون حريست هولن سيد وررك إنو كهلين إشوشي الميديا وحا هاد نصو قارتيني جريوتي أو شل قاري إيكو جريوتي دمان ولالا سومالي هلقار سيفرين تان هادي أذيغ أد مسلم تاوا إنا توقاتا إنا جريونيسو أو أدون كالاقة تغيو إلهي سبحانه وتعالى وحو وضحي قف والبو مالين أيو كتغيا أد duunkan dad ba maanta isla weey dad ba kibirsan dad ba sanka taagayo dad ba jeesjeesayo dad ba qabiil ku faanayo dad ba qabyaalad ku faanayo dad ba wadada dulmi u taage adduunyo waa iska sidaan sida aad arkayso walaashan maanta shalay weynooled saaki weynooled haddana waa ay geeriyootay oo allah subhanahu wa ta'ala xaqiisa ayay martay dhamaanteen waxay naga mudantay inaan u duceyno ummada soomaaliyeed oo dhan ay sheer garayaan muuqaalka si uu meel leer u gaaro dadka soomaaliyeen waxa leeya adduunka waa wax iska kooban oo gaaban ma lahan yaraan ma lahan weynaan ma lahan caafimaad ma lahan xanuun waxa la leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala waa xayi dili xaraarug nooleeye adiga oo maanta xayi ah ayuu ku dili karaa allah subxaana wa tacaala marka annagana maanta waxaa u soo jeednaa reer hebel baanahay qabiil hebel baanahay saam baanahay laandheero baanahay dadka baad ku aflagaadeynaysaa wadooyinka ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada walaasheenna u tacsiyeeno ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto jannada isfardoosa allah ha ka waraabiyo ummadda soomaaliyeed oo dhanna waxaa leenahaa u soo wada tacsiyeyno adina u sii sheergaray walaalahaada kale si loogu soo tacsiyeeyo oo muuqaalkan ilaahay subxaana wa tacaala dartiis aan ugu tacsiyeyno walaasheen waxaa leenahaa adduunka waa wax iska yar waa wax kooban waa wax laga tagayo qof walbana waa uu dhimanayaa marka waxaa leenahaa geeridaasi aad bay noo taabatay kuwiin istakiinna waata waa arkaysaa iyadana waxay doonaysaa halkan in ay kaga tacsiyeyso soo dhow waa waxaa u tacsiyeynayaa gabadh walaashee oo ku geeriyootay nairobi inay joogto umaleynaa sideen social media naga soo gaaraysa ama sida aadaan arkeeno dhimashadeeda ayaa la wareejinayaa oo lahaa gabadh way dhimatay laakiin wixii xaqiiqa ilaah baa og inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun mar labaad qof walbo dhinta adduunkan waa laga tagayaa qof walbana waqtiisu dhammaado oo ku baxayaa gabadha solaasheena u tacsiyeynaynaa inta noolna waa inay ku daystaan social mediaga dadka way wada isticmaalaan qofba siyaabo uu isticmaalaa marka waxaan leeyahay inta adduunka ceeb iyo fadeexa uu tegi laheed adiga oo sharaf leh ka dhimo wax sharaftaada kor usii qaadayana samee ajir kaaga socdo oo adduunkan marka aad ka tagtidna ajir kaaga socdo aakhirana ajir kaaga socdo siiba gabdhaha waxaa leeyahay astura raggana waxaa leeyahay aflagaadadii iska dhaafa oo qof walba social mediagan isticmaalo oo aaladan isticmaalo oo annaga naga mid ah waxaa ka codsanayaa inuusan kusoo gudbinin wax xun inuusan kusoo gudbin sidau beri uga harin xumaatadii hadda gabadha walaasheena way dhimatay annagana waa dhimanaynaa qof walbana tiisa markay dhammaato dhiman doonaa halkaana ugu tacsiyeynaya walaashay macaan ilaah ha u naxariisto kitaabkeed gacanta midig allah ka siiyo addoommada la jecel yahay ilaah ha ku daro ilaahay su-aasha akhira dadaa waxay aaminsayeen labaata jirnimada inay ku dhimanaynin oo waxay leeyihiin anagu hayaraa geeri ma gaarin adduunkaana ilaahay subxaana wa tacaala nin walba waqtiyuu siiyey dadaa aaminsan laandheeranimo dadaa qawiil dad ku dulmiyo dadaa khawiilka social media ku buunbuuniyo dadaa qabyaalada wado horta hal qof anaga laba qof aan ahnay hal bilyan oo bili aadina ma waanin karno qof walba siduu u dhaqmaa se wax u yaalo waaye qabyaaladana wax soo jireen ahaay awalkii hore loo wadi jiray waaye laakiin waxaan leeyahay adoo qabyaaladaas sii wada oo dhibaato kale lagugu qabay haddaa addana afaashaxo kaleeta adoo qaaban ama adoo dhibaato sameynaya ama adoo qof dhibaaya ka war islaana adduunka iskaga tagtid soo dhibaato maa waxaan leeyahay wax walba laga waatoobi karaa oo ilaahay cafisuka oo leeyahay laakiin wixii duuban oo maanta kale adduunka uga tagtid hadday wanaagsan yihiin waa arrin wanaagsan laakiin hadday xun yihiin waxaan leeyahay waa wax xun oo micnaha mar walba dabigaaga soo laalaabanaya waxaan leeyahay iska dhaafa qabyaalistinimada yaa la isqaawinin gabdhaha is asturan raggana afkooda laga amaan helo ummad islaana oo muslimiin oo soomaali lahaa noola aqoonsan yahay ilaahayna naga dhigay ilaahayna ugu hanuuniyo diinta muslimka dhammaanteen waxaa leenaa ilaah u naxariiso walaasheen qof walbana uu dhimanayaa adayna u tacsiyey saaxiibadaana gaarsii fariintan si walaalka kalena uu ugu soo tacsiyeeyo ilaahay jannada isfardoosa ka waraabiyo waa saaxiibkiina cabtooshar kuwiin istakii kamerma gudu durdura nagala socoteen
قف والب مالنتي سأيو أدون كان كتجيا أنت أذيع لو قارن أو لو تكنين إلهي سبحانه وتعالى كعبص إلهي أتوبت كم أدون كان أنت على مع سلامين وناك شقي.